bismillaahi wakafa asalaamuullaahi calaykum mudanayaal iyo marweeyen dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan ku soo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southern media corporation codka aad dhegaysateen waa afhayeenka beesha direed oo idaacadda hor yimaaday laba beelood ayaa maanta shir jaraa-id qabatay waa beesha shiiqaal oo hawiye ka tirsan iyo beesha dir oo ma arkaysa iyaduna haddee macnihii gooni u taagan waxay u doodayaan taliyihii dabagalka hay-adda niise ninka lagu <laughs> magacaabo cornayl cabdullaahi dheere iyo derawelkiisii oo ma arkayse macnihii u dhashay aan rajaynayo shiiqaal iyo dir u kala dhashay cabdullaahi dheere abwaan beddel kii la dilay oo aan rajaynayo inuu sheiqaal qudub yahay buu ku jufa yahay waa nin sheiqaal ah ma arkayse derewalka iyo dadka la qabqabtay ee kalena oo guryaha lagala baxay habeen madow oo mahad salaad iyo nise ay kala baxeenna waa dad dir ah marka macnihii xitaa ma ahan saraakiisha keliya lama xirxiraayo cabdulaahi dheere iyo derewelkiisii qaraabadoodii dir iyo shiiqaal ayaa habeenimo guryaha lagala baxbaxayaa la dhashay la ilmadeer ah la qaraabo ah la seedi ah la sodog ah iyo macnihi lamid taasi waa nisada maanta aan aragno ee mahad salaad uo hogaaminayo habargidir ay majaraha u hayso islamarkaana ay inoo waddo irir samaale in isaaqa loogu gargaarayo hargeysa ka dhacday wararkan ku kookoobayaa isaaq iyo habargidir bay caawo ciyaar taagan tahay laakiin haddaan kuusoo kookoobo checkpointy tarebunka ku yaal bam gacmeed ayaa lagu tuuray saacadihii ugu dambeeyey bog haddana bug weeye soc nin ayaa mahad salaad wuxuu yidhi miino isku xir kadibna ninkii markuu miinada isku xidhay inta lasoo qabtay baa layidhi isagaa isqarxin rabay dembi dusha laga saaray waana nuocaan idiin sheegi jirnay qofka intoo la qabto waxaa laleeyahay waa nala shaqaynaysaa qof toogo muuqaal laga duubo hadhowdii markuu kasoo horjeysto ama dantii lal ahaa la gaarho isagaa laleeyahay qof baa dishay ummaddaa lagu markhaatiyay in videogiisi horaa la soo saaray qaar baa xabsiyada lagu fuulaa filmaan laga duubaa ma waxyaabo badan aan idiin sheegaynay cabdallah muumin oo xabsiga soo cabay baa hadda idiin sheegaya haddaa xaqiisateen laakiin inaan wax dulminayno ayaad u haysateen afar qofood ayaa lagu dilay e, saacadihii ugu dambeeyey sona ky halka loo yaqaano ka cata de popolare guriga dadweynaha masaajidka sheekh cali sufi u dhow afar baa lagu cunay guddiga amniga baarlamaanka federaalk soomaaliyeed waxay la kulmeen kan midowda yurub xalane ayaa looga yeeray waxaa la weydiiyey arrinta wejiga labaad eela dagaalanka argagixisada iyo dagaalka argagixisada lagula jiro laakiin gargaar bay weydiisteen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka sacdiye xaaji ayaa timaaday markaasaa waxaa lagu yidhi adiga kuma bahnin guddigii waan la kulannay hortaana waxaan la kulannay guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sheekh aadan madoobe weji gabax ayay meeshaasi kala soo tagtay nimanka guddiga baarlamaankana kaalmay weydiisteen waa wararka macnihii koo kooban aan idin siinayno sidoo kale amisom iyo waxaa is-haya nisa hadda shalay markii lagu baaba'ay qaraxyadii la qariyey idaacadaha loo diiday inay si toosa u tabiyaan oo la yihi warka marin habaabiya dadkii dubmayna la qariyey amisom waxaa hawada ay ka maqashay oo ay aragtay iyadoo laleeyahy baabuurtii amisom ayaa dab ka kacay amisom way ka carootay admis warqaday soo saareen waxay dheheen ma baabuurteenni oo gaari lagu dhuftay aan u jeedno miyaa maanta na leedihiin maarkayse mnhi baabuurkan deb baa ka kacay maya warqaday soo qoreen waxay dhaheen baabuurteenna iyo wixii meeshaasi ka dhacay oo dhammaystiran hanala siiyo haddii lays soo cadayn waayo taargooyinkii baabuurtan haynaa oo nise ah baraha bulshadaan soo dhigaynaa tallaabo sharciga waafaqsanna nisa waan ka qaadaynaa iyo taliyaheeda horta nimankii amisomna sidaasay leeyihiin oo xasan sheekh maxamuud iyo mahad salaad baresharkaasi ayaa hadda la saaray villa soomaaliya cawada shir baa loo madlanaa aadan madobe iyo ma arkayse lafta gareen madaxweynaha maryland iyo xassan sheekh maxamuud shirkaasi waa uu baaqday lafta gareen suom ayuu kasoo galayay waxyar bay wada hadleen maxay ka shiraayeen qodobkaasi isagaa inaan ogaano wy ninka taliyaha qaybta ka ah mayland milatariga federaalk soomaaliyeed haysta u dhashay mareexaan ninkaasaa la rabay caawi in la beddelo oo lagu bedelo nin mayland ah maxaa loo bedelayaa su-aashaasi inaad ogaatid wy ayaan dhoweyd ma arkayse laba diyuradood oo raashinka ciidamada qaranka qaybta lixdamaad dayuurad ka mid a ayuu gatay waxaana lacagta uu usoo shubay odawaa yuusuf raage oo taliyaha ciidamada xoogga ah oo awalkiiba meesha geystay odawaa iyo biixi iyo tim kandamujadiid si meesha loogu sii hayo maanta qeybta lixdamaad rabshad weyn baa ka dhacday iyo shalayba maalintii shalay ahaydna generaal sanka oo u dhashay mareexaan boqol iyo afartan iyo shan foosto oo shidaal ah oo qaranka uu leeyahay ayuu gatay saakana xamar buu soo aaday buuqaasaa ka taagan qaybta lixdamaad raashiinkoodana wuu cunay odawaabuu u shubay qeyb maarkayse boqol iyo afartan iyo shan fuusto oo shidaal ahna oo ay lahayd qaybta lixdamaad waxaa weeye isagaa cabbay cir iyo dhul markuu shalay gatayna saaka wuxuu soo aaday magaalada muqdisho doodaasaa taagnayd beddelka waxaana loo ballamay in maalinta beri ah loo kulmaayo isla markaana lagu bedelayo nin deegaanka u dhashay ee ma arkayse digil owmirfle ama rewin ah marka horta manahii shirka qeyb waa noocaasi waaricow hadda aan kula hadlayo raisal wasaaraha soomaaliya wuxuu la fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya mooshinka waaricow waa la dhammaystiray hal xaba kama dhinna waaricow raisal wasaare xamse cabdi barre mooshinkiisii uusoo dhamaystirmay waxba kama dhinna hadda waa amil siciid cabdullahi deni oo ah madaxweyneha puntland toddobaad gudihiisii ayuu kasoo degan doonaa magaalada muqdisho xassan sheekh maxamuud wuxuu u wakiishay aadan madobe wuxuu yihi rayisalwasaare anigu aan magacaabay oo sanad aanu gaarin anigana sanad aan joogin gacantaydii ma qabato inaan casilo kow dhaha aadano wuxuu yidhi ka shaqayso shukul shaqadaada ka qabso hawsha marka siciid cabdullaahi deni iyo lafta gareena kor ka wata ra-iisul wasaarahaasi iyo golihiisa wasiirada marka waa daadin waa shukulid taasoo qeyb ka ah sidii abshir bukhaari iyo tiimkan meesha looga saari lahaa oo ma arkayse dowladda iyagu mulkiile ay noqdeen xassan sheekh maxamuud villa soomaaliya caadibu ula wareegay awood kalou la soo baxay qoryaha saamshuwtarada la mid ah oo doorbinta leh oo awal kofiyo guduudda aan haysan jirin ayaa loo qeybiyey madaxtooyada soomaaliya waxaa weeye cag iyo derdar ayay gacanta ugu dhigeen wixii meesha joogay ee gafurduubana way ka qaadeen mahad salaad sideed iyo labaatan iyo xasan sheekh maxamuud wa isku dhaceen saacadihii ugu dambeeyey siddeed iyo labaatan nin oo xajka loo diraayo ayuu liis soo qortay wuxuu u geeyey mukhtaar robow cali abumansuur oo ah wasiirka diinta awqaafta federaalka soomaaliyeed markaasaa wuxuu yidhi sideed iyo labaatankan qofood macniih xajkan u wadaa ku dar robe waa uu diidey wuxuu yidhi waxaad adigu soo qorqoratay anuu ku dari maayo xassan sheikh bay arintii soo gaadhay xassan sheekh maxamuud wuxuu ku yiri niyahow haddii adigu xaj aad rabtid waa ku dirayaa oo aad soo cibaadaysanaysid mahad salaadow shakhsiyadaada laakiin anaa wax soo qorqortay wasaarad hebelan geysanaya adeer meeshan guri adigu aad leedahay ma ahan baa la yihi mahad salaata shaqadaada inta xilka lagaa qaadayo ku ekow meeshaasna joogso kana soo jawaab baabuurtan amisom warqadda ay soo qoratay qaraxyadii ka dhacay muqdisho shalay lagu lecday oo amisom macnahi nagu dhegan hadda taasi ka soo warbixi baa layidhi ciidamadii eritrea lagu soo tobabaray ee u dhashay rewin maryland waxay soo gaareen kuwii ugu dambeeyey irugo ama garoonka ballidogle milatariga maryland degmada waloweyn gobolka shabeellaha hoose ee maryland ciidamadaasi waxaan idiin sheegnay doraad in qaar ay gaadheen boqol konton iyo afar magaalada baydhabo ee gobolka bay aada loo soo dhaweeyey kuwii kalena habeen hore wallaweyn ay kusoo hoydeen ballidoogle qaar kalena ay jidka kusoo jireen ciidamada aagga balidogle soo gaaray saddex boqol iyo sideetan iyo shan ayay tiradoodu noqotay ema arkayse baydhabo ha imaanina ayaa layidhi dowladda etobia ayaa waxay sheegtay taliskeeda baydhaba iyo maylan in ciidamada baydhabo aanan la keenaynin maadaama howlgalka uu bilaabanayo in ciidamada lasii geeyo brw beritoole waxaa belidogle kasoo degi doona wasiirka amniga qaranka mylan ayaa blidogl imany islamarkaana ciidamadaasi wuxuu u kaxayn doonaa ertra lagusoo tababaray ee udhashay mylan degmada braw ayu ku shubi doona iyo xagga iyo mark ayaa loo wadaa siiba br m maadaama ciidamo aan soo daabulayno

maalintii eritrea ee etoobiya inay dalka soo gasho aan admis ka mid ahayn qadar iyo dooxa na looga saxiixayey xassan sheekh maxamuud markaasaa goolna laga dhaliyey annagoo heshiis kula jirna masar oo etoobiya dagaal aan gelinay xuduudda bakool aan argagixiso ka tallaabinay haddii etoobiya soddon kun oo askari soo geli la yidhaahdo saddex jibaar bay ka dhigeen boqol kun bay soo gelin ilaa iyo ceel buur waana midda inoo dhammayn doonta lafta gareen gool buu naga dhaliyey ayay la fadhiyaan derbiyada damujadiid iyo xassan sheekh maxamuud oo iyagu iskusii kacsan cabdikarein xuseen guuleed magacaabistiisii oo macni dhinacyo badan ka raran marna muusebixisay dila ah marna ma arkaysa xasan sheekh maxamuud raba somaliland inuu ku burburiyo marna habargadiir ay rabta iri somaalia inay kaga shaqaysiiso waa lagu qabsaday cabdikariin xuseen guuleed magacaabistiisii aadan madoobe iyo waxaa weye maanta waa iskula dhaceen xassan sheekh maxamuud arintaasi madaxtooyada buuqaa ka dhashay waxaa lagu yiri xasan seekow aadan madobe wuuuyii xasan adiga mnii erge badan baa magacowday cabdiraxmaan cabdishakuur ergeygii abaarahaad u magacowday iyo gargaarka habar gidir weye haddana cabdikariin xuseen guuleedaa magacaabatay nin kale oo saaxiibo aad tihiin oo ma arkays isagana reerabtik a dia ledudialdaaaya mya way noo taalaa ereygaas marka mnaadan madobe uu yiri xassan sheekh maxamuud islamarkii shiruu galay isagimadatoyadaagaasimaha madatooyada ku jiro runta loo sheegay xasano waa aldan tahay baalagu yiri waaad ku aldan tahay man in wiii la magacaabo io dheefto da habrgidi aad umagacowdo ds somaalnimo maaha sida la rabo in wax lagu saan sidaas maaha ugu dabant wantaywuuuyii cabdikariin xuseen guuled magacaabistiis waan ka noonsidoo kale dhanka hiiraan dhawaaqa kasoo yeeray gudoomiyaha gobolka hiiraan ninka loo yaqaan ayaa isagana kasoo horjeestay magacaabista ninka eh, madaxweynihii hore ee eh, hirshabeel ahaa ee loo magacaabay jagadan eh, mrkxasilinta iyo goobaha lagu dagaalamay taa iyadana waxaweye waan ka noqonabuu yiri marka xasan sheekh maxamuud labadii erge ee ugu dambeyey uumagacaabay waa Wa, cabdikriin xuseen guleed oo loo magacaabay somaliland laascaanoodna ay diidan tahay iyo eh, ninka layiraahdo ware labadaasba waan ka noqonayabu yiri maantay anagu sheegistan leenahay madaxtooyada soomaaliya sidaan kugu sheegay maarkase gacan biraa lagu qabtay ciidamadii waa laga qaaday xassan sheekh maxamuudna ha layga ilaaliyo yidi mahad salaad iyo mwixii uu wato oo dhan maark kofy gududa aad halayga ilaaliyo waa xiligi la sdilayy maantay hal diyaarad oo hub ah ayaa loo raray lasaxaanood waxaa laga dejiyay garow diyaaradaasi hubka ah waxaa raacay saraakiil mulatary oo dagaalka kidada da dagaalka dejiya oo caawinaya nimanka calanka buluga wata ee la ka laascaanood la mkkadaaamalcaanood horaan waxaa loogu raray ciidamo isugu jira qaranka soomaaliyeed oo qabiil walba leh sida hawaadle ku jira sida rewin mylandkujira sida daarodk kal kjirsidasuraa ku jirdirtsidamsheea a kujirt msoomaali isku dhaf a maadaama calanka buluga marks meesa loo dagaalamayo xassan sheekh maxamuud waxaa cadaadis aan caadi ahayn laga soo saaray ma arkeyse mani dhanka maraykanka washington d c international community-ga cadaadis <adanic> aan caadi ahayn bay soo saareen meel uu u dhaqaaqu layahay he is saying with the scal wuxuu la dhacdhacayaa manihi miisaanka culus ee saaran internationally internally arintaasi somalilandna waxaa weye tii uu miisaankii ugu cuslaabaa la soo saaray somalland ila ma ahan in manhi iyadoo aqoonsi baan raadinaa dhahaysaa inay sii jiri doonto haddii aan wax isbedelin cadaadiska meeshaan saaran horena waxaan idin kugu sheegay dagaalka laascaanood waxaa loo wakiishay ninka le saciid cabdulahi deni siciid cabdulahi deni iyo xasan sheekh maxamuud si buuxday uhesiiyeen hadda waxa weye waa la soo celiyey puntland hadda maylandn waaweye waa lasoo celiyy laakiin isagoo xassan sheekh maxamuud aan shaqo ku lahaan doonin arimaha xoraynta iyo ciidamada tndamujddalagaregol bu naga dhaliyy waa maalintii etbia aan u sainay i mdaaysoo galaan xaan usan shaqa ku lahaan kari oo weliba aanla ogeyn haddana xiliga ay ka bixi doonana macadda manae male goorta ka baayaama oga mareamgoeebuur asoon doonaan bal waaaloo badinaya amisom hadda way baxaysaa in dekeda erboork xataa amisom ay bedeli doonto etobia koonfurta soomaaliyana lixdan gobol wixii etopian dhaqaaqaya taliska guud baydhabo weeye waxay ka amar qaadan doonaan marks lafta gareen iyo maarkse fartaag nima dhahaan oo mareexaan taasoo cabsi gelisay amed madoe amed madobe laakiin horay laga turaantureyn maayo marka ugu danbeysa marka boalo la qabta kadib ayaa loo dabamarin doona inta ka horeysa mooshinka hadda macna lagu dhufan doono ninka layihaado warrikow ama xamse cabdi bare mooshin kale ayaa daba yaalla waxaa wey sacdiy xaaji samatar iyda msinka iyariow wlasraacinoonriw marka la rido sadiy iyadna waa la rida sida qorshaha uu yahay xasan sheekh maxamuud mooshinkii lagu ridi lahaa waa u diyaarsanye laakiin farmaaja kor u haaya oo yiri ninkaan wakhtigiis ha dhamaysto ha la daayo taasoo habar gidirnaay doonayso hadduu qalingalo uu dhintana inay kaga faaidaysato ka horna isbahaysi ay u dhisato si ay ugula dagaasho isbahaysiga hadda dhisan ee reewin iyomarsdaarood ama macertnd iy a ciyaarha markay meesha maraayaan war badan baan ku siinaya ciyaaraha markay meesha maraayaan siciid cabdullaahi deni marka uu soo dego xassan sheekh maxamuud wuxuu rabaa inuu daahgadaashiisa u galo u yiraado wiilkaygii shalay yaanyada aau dirsanay sida uu yiri wy maanta hadana inaan meesha ka rido man wejigabax bay itaay isagoo sanad gaarin qalin intaan absado ma dhigi karo deg in aadan mado adiga baramanga ka shaaysta dig barmga markaasuul kala dadiymarkkaata w somali ka qaldamay hadaan wada saxaynaa awod qaybsigii wasaaradihii mark safiradii a eyo b eoc qarannimaan usoo noqonaynaa inta ka horeysana habargidir ha layga difaaco si aanay iidilin waxa weye madaxtooyada waatan lagu soo kordhiyay ciidamo u badan reewin ama myland oo kuwii erytrea lagu soo tababaray oo dagaalka boodada ayga lasoo baray iyo sida magaalooyinka logu dagaalamo madaxtooyada ciidamada ugu badan ee hadda joogaan waxaa weye waa beesha abgaal iyo beesha reewin ee myland ayaa ugu badan askartii kofiye casta ayaan dhoweyd aan idiin sheegaynay qaarna aynaga beensanayeen in la sumeeyey askartaasi waxaa geeriyooday maanta suntii u geeriyooday sarkaal ayaa u geeriyooday suntii maalmo kadib sarkaalkaasi wuxuu u dhashay soomaalidu qabiil bay aad u jeceshahay qabiilka loo yaqaano abgaal cismaan oo hawiye ah ayuu u dhashay sarkaalkaasi halayu geeriyooday markssuntiu geeriyoodayofiycasta madaxtooyadu ka mid ahaa sidoo kale dhakhaatiirtii ee dawaynaysay oo loo hanjabay aan idiin sheegaynay ninna agaasimaha guud uu ahaa oo abgaal buu u dhashay oo soomaali nadiif ah ninna ogaadeen buu u dhashay hoyadiisu waxay ahayd murusade waa ninkii yiri suntan sun dalka ku cusub weeye saraakiishan lagu sumeeyey waa tan afar sirdoonka maad salaad ah ay ku boodeen ay la boodeen ninkii isaga ahaa jani cirib meeshuu dhigay lama yaqaano ma la dilay ma manii godka jilacobaa la geeyey ma arkayse ma xiran yahay ma afduuban yahay ma gurigiisuu reeste ku yahay ilaahi hadda sarkaalkaasi oo ma arkayse manhi caafimaadka qaabilsanaa dhakhtarka ahaa oo saraakiishii madaxtooyadda lagu sameeyey ilaai hada lama oga sarkaal nabad sugid ahaan jiray oo manii duduble u dhashay oo lagu magacaabo maxamed xaashi isagana saacadihii ugu dambeeyey magaalada muqdishow ayaa lagu dilay afar iyo toban labo gaari oo iyaguna ciidamada dowladda ah meesha loo yaqaano ceel bacaad ayaa lagu qarxiyey idaacadaha inay idiin sheegeen in kale ma ogi afar iyo toban askari ku dhowaad adiga shan iyo toban askari ayaa ku geeriyootay oo meeshaasi ku dhimatay baabuurtiina waa ay basbeeleen baabuurtaa iyaga ah way basbaseen kolay muuqaalkoodana waa idinla wadaagi doonaa haddii ilaahay uu ka raali noqdo waa kan laakiin idaacadaha inay soo tabiyeen in kale anigu ma garanayo waa kan saasay noqdeen baabuurta waxaa weye sidaasaa loo qarxiyey ceel bacaad meelay dhahaan soo raadiya waxay naga jirtaa dhanka iyo shabeelada dhexe iyo meelahaasi hirshabeele iyo wiii ka shisheeya ceelbacaad meelay dhahaan saasaa loogu qarxiyey saacadihii ugu dambeeyey maantay amiom iyo mahad salaad baa isku dhegan e nimanka la leeyahay reewin iyo e, qawmiyada mryland waxaan u sheegaynaa dekadiina waa kismaayo ma rabo inaan faafaayo hadda in badan waxaa ku taanteen dekadiinna inay tahay marka iyo barawe jioga socdaan kuu sheegaya ee ma dheeldheelayo dekeda marka iyo barawe deked way ahaan doonaan laakin dekedaha aad isticmaali doontaan waxay noqon doonaan dekeda kismaayo digil iyo merivlow warka aad u dhegayso mareexaanoo warka aada u dhagayso dekadiinu waa kismaayo kismaayo dhexda manii guntiga isaga dhiga dekada kismaayo waxaa lagu wareejin rabaa turkida nimankii imaaraadka uu rabay axmed madobey xasan inay ku wareejiyaan waxaaweye meesha waa laga buriyey turki ayaa lagu wareejin doonaa sokada turkigana waxaa weye digil owmirif leh dekedoodu iyo mareexaanka iyo soomaalida meesha degan waxay nuugi doonaan dekeda kismaayo ee mailand marke iyo barawe deked ma noqon karaan sababtaay u noqon waayeen waxaa weeye maxaa muddodaasi loo dhisi waayey su-aal baad isweydiinaysaa sababta waxaa weeye harooyin shidaala ayaa ku jira welibana ma arkayse shidaalka ugu qaalisan ee kuruudka loo yaqaano waxaa laga helay meel maalintii laga soo saari karo ugu yaraan toddobaatan milyan oo barmiil oo shidaal ah barmiilkii waa laba boqol oo liter qiyaastii sacuudiga aramco maalintii waxay sifaysaa hadday u badato labaatan iyo toddoa milyan oo fuusto oo shidaal ah marka loo barbar dhigo shidaalka marka iyo baraawe manihi haradaasi laga helay oo weliba isagoo cruud ah la rabo in markabka si fiican manihi durbe uu dhoofiyo oo lagu shuboo la qaado